hawlaha arlada haddi lagu aamino ummadda uu safeeyo adeega laga dhigo ay horanle edil kuma arkayisi ehelakeebo ay horanle edil kuma arkayisi ila adeebo bismillaahi irrahmaani irrahiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh waqyaaray ku soo dhowaada barnaamijka tixraaca wararka oo waqtiyan oo kale aad ka daawataan telefishinka somali news xaruntu ku leeyahay magaalada muqdisho barnaamijka waxaa idiin soo jeedinayaa anigoo abdiraxmaan maxamed cabdi waaberi qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a shurweyne lagu daahfurayay dastuurka dalka ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada muqdisho haddaba shirkaasi mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka qayb gashay hadalladii ay ka jeediyeen ayaan barnaamijka tixraaca wararka idinkugu soo gudbin doonaa waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan ciidamada dowladda soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeeyey howlgallo waxa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka shabeellada hoose haddaba howlgallada ay sameeyeen ciidamada ammaanka ee dowladda soomaaliya tirada ay ku soo qoqobteen ayaan idiin soo gudbin doonaa waxaa sidoo kale aan ka marnayn gurmadka loo fidinayo dadku ay fatahaad webiga shabeelle saameynta xoogan ay ku yeesheen ayaa weli ka soconaya deegaano ka tirsan gobollada dalka soomaaliya gaar ahaan magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan oo la gaarsiinayo dadku ay saameynta xoogan ay ku yeesheen fatahaadda webiga shabeelle qodobadaasi iyo waxyaabihii aan ugu soo kordhay intaan barnaamijka tixraaca wararka kudi jirna ayaan idiin soo gudbin doonaa waa mar kale iyo barnaamijka sidaad ordhaca barnaamijka tixraaca wararkaad ku daawanayseen shir lagu daahfurayay dastuurka dalka ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada muqdisho shirkani waxaa daahfuray ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali qeere waxaana ka qayb galay guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya ahna kusimaha madaxweynaha soomaaliya maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya cabdi xaashi cabdulaahi mas-uuliyiin ka socotay maamul goboleedyada dalka iyo wakiile ka socday beesha caalamka oo ku sugnaa daahfurka shirkaasi looga hadlayay dastuurka dalka xilligan sidii dib u eegis loogu sameyn lahaa ugu horeyn shirka waxaa ka hadlay wasiirka dastuurka iyo arrimaha federaalka ee xukuumadda soomaaliya cabdiraxmaan xoosh jibriil oo faahfaahin ka bixiyay shirkaasi iyo muhiimadda uu leeyahay waxa uu yahay sanadihii lasoo dhaafay dhan waxaa jiray daliilo badan oo dhahaya dastuurka mugdiyada ku jira ha laga saaro hala dhammaystiro kow oo waxyaalaha technicalka ama waxyaalaha isku hor imaanaya daliilo kaloo jira waxay nooga imaanayaan maamul goboleedyada oo dhahayeen waa in la helaa siyaasad degan oo ah sheegaysa sidii loo qaybsan lahaa awoodaha iyo khayraadka iyo sidii loo dhisi lahaa cagihii uu ku istaagi lahaa federationka marka sanadkii lasoo dhaafay waxaan ka shaqaynaynay inaan dhisnaa wada shaqayn iyo inaan ka helnaa aragti la wada dhan yahay habraaci lagu gaari lahaa dastuurka ama processkii waxaan ka bilownay inaan la yeelanaa forum dowladaha maamul goboleedyada ah aan u bixina moka forum wasaaradaha dastuurka oo hadda qaarkood inta fadhiyaan iyo wasaaradda saddexdii biloodba inaan wada fadhiisanaynay si mugdiga u yaraado isku sina aan wax u aragnaa annagoo sida ku wadno xooli ku wadno ayaa waxaa idiin sheegaa joog yar maalinaan prime ministerka meeting la qaadanay anagoo group ah prime ministerka waxaan ku eri aniga waxaan ihi baroniga ciyaari jiray markaan yaraa marka waxaan dhaqaanaa eri haddaa rata goolka inaad dhalisid adoo lagu xagxaganayo hataa barooniga dhale horeha loo socdo hadalka ugeyn waxay ahayd adoo barooniga dhale dhahaysid haddii lugta lagaa jabiyo cayaarta lagaa saaro soo maxuma iyadana runtiina waa igu dhacday oo last october annagoo shirkaa inaan qabano rabno
ayaa habeenkii sanad oo kale marka berri oo kale aan furayno ayaa barnaamijkii soo wacasan la fadhiyay madaxweynaha wuxuu yidhi shirka ma qabanaysa maxaa yeelay labadii guddi kula shaqayn lahaa waxay leeyihiin shirkan xalaal ma aha saaxiibkii cabdiladiid waa fadhiya hadda waa karaa kabacdi waa isugu keen yeereen asagii madaxweynaha iyo cabdi xaashi waxayna dhex dhigeenna heshiis heshiiskaasoo aan saxiixnay road map aana ku saxiixnayna xafiiska prime ministerka november bishii lasoo dhaafay sanadkii lasoo dhaafay wixii ka dambeeyena waxaan lahay hal group isla socdaana hadda ma lihiin wasaarad iyo guddi ma kala lihiin hal waxaan lahay group oo wada socdo waxaana loo ogola inaan dhammaystirnaa waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego markii aan road mapka soo saxiixnay aan ku soo salaynay 2019 madaxweynaha ibrahim masarka waa noo yimaadeen waxay yidhaahdeen 2019 waa dheerta waxaan rabnaa 2018 in la dhammaystiraa maxaa 2019 waxaan rabnaa inaan u galnaa sidii loo dhammaystiri lahaa waxyaalihii la qaban lahaa electionada oo 2020 la qaban lahaa taasna waa ka qaadanay dadaalkeedana waa wadnaa waa la agtaagan yahay 3 daqiiqa rabaa in lagu soo dhameeyo waxaa kaloo labadaas guddi dheer inuu prime ministerka magacaabay guddi farsamo oo la yidhaahdo guddiga wadaxaajoodka arrimaha federaalka kuwaasoo ka geli doono wadahadallo iyo wadaxaajood iyo negotiation ka geli doono waxyaalaha khuseeya federationka ay ka mid yihiin khayraadka canshuuraha waxyaalaha fiscalka la yidhaahdo ama dhaqaalaha waxaana nagala jooga hadda abukaato cumar dhege iyo maxamed cabdirasaaq iyo axmed nuur xagga fadhiyaan guddigaas nagala jooga guddigaas guddiga ugu importansan waa oo sameyn lahaa sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah guddoomiyaasha baarlamaanada maamul goboleedyada dalka oo sheegay inay soo dhoweynayaan shirkani looga hadlayo dib u eegista dastuurka dalka si looga miradhaliyo arrintan dastuurka maanta oo go-aan looga qaato dhammaan kasoo qaybgalayaasha iskutashigaas waxa weeye dastuur 200 page run ahaantii inaynu ku filaano oo aynan in badan gacan shisheeye ka doonin arrinta labaadna waxa weeye dib u heshiisiintana inaynu isku filaano oo aynu si gaar ah inagu qabsanno oo aynan dibadda mucaawino uga weydisan labadaa qodob haddii aynu si fiican uga haqabeenno oo inagu isugu tashanno waxay noo dhismayaa dastuur fiican oo aynu ku heshiinay oo dhinac walba laga eegay afti dadweyne la geliyey iyo dib u heshiisiin dhab ah oo soomaalidu waxa dhex yaalla wax weyn maahe waa is-afgarad la'aan is-afgaradkaasuna unu ku yimaado inaynu isqancinno qofba qof kala qanciyo mudane guddoomiye mudane yaaliyo mar weyn sida aan lawada soconno waxaa abril 2018 caasimadda dalka muqdisho lagu daahfuray laguna unkay madasha guddiyada arrimaha dastuurka heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah federaalka taasi oo ah tallaabo hore loo qaaday si looga gudbo caqabadihii jiray ee geeddisocodka dib u eegiska iyo qabyatirka dastuurka isla markaana sahlaysa ka wada qaybgelinta falanqaynta dastuurka bulshada qaybaheeda kala duwan heer gobol heer degmo ilaa tuulo mudane guddoomiye mudanayaal iyo marweyn soomaaliya waxay qaadatay nidaamka federaalka kaasoo loo doorbiday inuu yahay rajada keliya ee dib loogu soo celin iyo galeeli karo qarankii burburay si taasi noogu hirgashana waa in dastuurku noqdo mid adkaynaya midnimada iyo wadajirka dalka iyo dadka soomaaliya mudane guddoomiye mudanayaal iyo marweyn ugu dambayntii dowladda shacabka puntland waxay horseed muuqda ka ahaayeen dib u dhiskii dowladda soomaaliyeed ee heer federaal haddana waxaan diyaar u nahay inaan doorkayga ka qaadanno dhammaystirka dastuurka iyo taabagelinta dowladnimada soomaaliyeed ee ku dhisan sinaan cadaalad midnimo iyo guddiyadii kaleeta ee runtii kala shaqeeyey iyo dowladda federaalka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba waxaan ku ammaanaynaa runtii in maanta shacabkii soomaaliyeed ee dastuurkii ay lahaayeen uu gacantooda ku jiro loona baahan yahay in ay ka fikiraan ra'yiga ay ka dhiibanayaan iyo waxa ay rabaan inay ka saxaan qof kastaba uu xaq u leeyahay inuu ka saxo in maanta laysugu yeero oo lagu casuumo intaanoo soomaali ah
iyo in kale oo badan sharaf waaye waana horumar la gaaray waaye waana mid u baahan in runtii la taageero waxaan garan karnaa runtii dariiq sax ah oo aan isleenahay hadaf ayaa lagu gaari karaa hadafka dowladda Soomaaliyeed ay maaragtay ay maamulkeedii iyo sharafteeda ay ku soo ceshan lahayd in dariiqii saxda ahaa lahaayo loona baahnayn maanta cid kasta oo dhinacyo kale iyo dariiqyo kale wax ka raadisa in maanta aan ummadda Soomaaliyeed aanay u fadhiisanaynin oo ay arkeen danahooda iyo saxda sida ay tahay inay indhaha ku hayaan ayaan garan karnaa maanta annagoo si xor ah ummadda Soomaaliyeed loogu yeeray inay daahfurkan ka soo qayb galaan qof kastana uu maarata codkiisa ka dhiibto si uu maaragtay ra'yigiisa u cabbiro dastuurkii oo maanta hor yaalla aad iyo aad ayay sharaf inoo tahay waxa kaloon rabaa dastuurkan waxa uu soo maray marxalado kala duwan oo runtii aad u adag oo ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda ay dhaliilo badan ay ka muujinayeen oo intaasoo sano soo qaatay oo mar walba qabyo ahaa oo loo baahan yahay in qabyo tirkiisa la gaaro 2020-ka ilaa ka hor haddii la awoodi karo waana rajaynaynaa insha allah ina gaari doono waxaa kaloon ballan qaadaynaa dowlad goboleedyada dhammaantood iyo dowlad goboleedka galmudug runtii inay ka mid yihiin maanta dadka fadhiya oo codkoodana ka dhiiban doona taageerayana inaan ka mid nahay waad maqlayseen sheekhi halkan ku wacday sheekh Cali Ujiis inuu yacni asal u sameeyey dastuurka sidoo kale waa kii yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam almuslimuuna calaa shuruudihim ilaa shardan xarama xalaalan aw axrama xaraara aw axla xaraaman yacni muslimiinta waxay leeyihiin waxay ku heshiiyaan oo aan diinta islaamka soo horjeedin oo aan kasoo horjeedin sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo aan cadaaladda kasoo horjeedin dastuurka waa inuu ku dhisnaadaa markii la islaamka waxay ku heshiiyaan dastuurka waa inuu noqdaa shay waafaqsan diinta islaamka waa inuusan ka hor imaanaynin mabaadiida islaamka waa inuusan ka hor imaanaynin mabaadiida suuban ee dhaqanka saa darteed markaa waxaan soo jeedinayaa dastuurkan inuu ahaado mid laga wada tashado mid la gaarsiiyo dowlad goboleedyada goobaha yacni xorta ay madax bannaan in la gaarsiiyo muxuu ahaay yacni shacabka soomaaliyeed meel kastau joogo in si cadaalad loo gaarsiiyo in aan yacni dad gaara loogu danaynin dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo bulshada waa inay dhammaan ka qayb qaataan sidoo kale waxaan rabaa inaan soo jeediyo gobolka Banaadir madasha xubna uma jirin waxaan soo jeedinaa guddiga saddexda xubnood ka kooban la socodka iyo guddiga madaxa banaan iyo wasaaradda iyo xubnaha kale ee ka socda dowlad goboleedyada in gobolka Banaadir loogu daro xubno oo ka mid noqda madasha maadaama gobolkan uusan hadda yacni gobolkii Banaadir uu yahay hooyadii ummadda Soomaaliyeed waxaa kaloon rabaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaaraha maqaamka magaalada Muqdisho in yacni waqti loo sameeyo uusan iska furnaanin oo aan la dhihin magaalada Muqdisho maqaamkeeda waa aan la dhihin qolada dastuurka madaxa u ah saddexda xubnood ka kooban waxaan leeyahay idinka magaalada Muqdisho maqaamkeeda faahfaahiya waqtiga Muqdisho ay yacni helaysa xuquuqdeeda waxaan idinka codsanaa inaad sheegtiin oo aadan dhihin Muqdisho maqaam gaar ah loo sameynaa gobolka Banaadir oo uusan iska furnaanin waa inay noqotaa talaan kusoo jeedinaa taas iyadana mar labaad iyo mar saddexaad mudan guddoomiya Hir Shabeel waxay diyaar u tahay inay ka qayb qaadata dastuur cadaalad ku dhisan dastuur wada shaqayn ku dhisan dastuur is-ogol ku dhisan dastuur ku dhisan mabaadiida islaamka dastuur ummadda Soomaaliyeed isku soo dhaweynaya oo aanan kala geynaynin dastuur dad gaar aan farta lagu fiiqaynin dastuur aan isteed gaar taageeraynin dastuur shakhsiyaad aan taageeraynin Hir Shabeel waxay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato Cabdi Xasan Cawaale qaybdiidu ah guddoomiyaha guddiga la socodka dib u eegista dastuurka dalka waxa uu ka hadlay waxyaabihii ay guddigiisa ay ka qabteen arrimaha dastuurka dalka iyo xilligani waxyaabaha harsan guddiga dib u eegidda iyo la socodka oo aad dastuurka waxaa walaalayaal mudanayaal mar weeye waxaa ka go'an dastuurku dib u eegidda iyo la tashigu waxay dhex wareegi jireen awal
دولت فدرال كمداحد هذا إيه مداحد الدولة قبل هذا لكن واحد بدك كسر بيرنا وندي عدينا هنا إن لجارسين تونا وذا تشجع ما دام هو يهشيس بلش قبل هذا دمويك إيه لما بلش الصومالية هؤلاء هريال جدّيّة، هؤلاء هريال جدّيّة، قد صعد كتستورك، أو صعد لو ذلّبكن يلحدي إلى أيهات النصعدة، وحن نقضي تستورك قد صعد كيسو، وقبضنا وقوم متدّيرا، وقونا خرش بدنا، سلا أوجلنا، وحلاج مرمانا، إلا هلا قرش جود أو دمان لو وذدي هاي، سو مت الصوماليات أي وهرشوا. تستور دمايستران أو كتر جمعية هميلة دولة إيا آيه دا كتر جمعية مدن يا المروي ورالية هدبا وحام وقته إن تستور كون نقضي مدعان دمايستر مين أو ياشي دانا إسخلافسا إسلامار كان أبوري أبوري كالسوري درو سياسات هاليس نجلين كرا مدن ماذا iyey ciritaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya hadaan la isku wada waafaqin mudanayo marway walaaliyaa gudiga la socodka oo dastuurka ku meel gaarka oo u xil saaray oo baarlamaanka federaalka u xil saaray inuu horgeeyo baarlamaanka federaalka noqol kama dambaysa ee dib u eegida dastuurka sida ku xusan qodobka 136 ee dastuurka ku meel gaarka ayaa waxa horyaal caqabado aad u culus oo caqabado aad u culus ha ahaato kuwa siyaasadeed ama kuwa dhaqaale aan hadda walaalayaal dalku marna ma yeelanayo dastuur hadii aan madaxda siyaasadeed aysan ku heshiin arrimaha u baahan wada xaajoodka siyaasadeed iyo كنا حسن أو غير سجى خيراتك قلبك بقول يا أفرتني يا أفر أو غير سجى سياسة كنتني يا أفر إيوه نظامك سياسة أهرمها مالية فدرالك قلبك بقول يا لواتني يا لبو هي بقول يا لواتني يا أفر مدن المروين أنا قبل قبل دي أصعدة تستوركم من نغنكره من أي أمد الصوماليين أي لا هذا هاي هدي عن شعب الصوماليات هي حكومة دي سوا أي سنؤهر دقالها لوجا بهاي هاي دي بوجد تستورك مرة مروي ولا ليال ذلك مرنا تستور ما يالنا يه أنت أي جعنت شيء أنت جعنش شيء هي قوارش شيء أن كسوا إنه تاجر دقالة هي ميت فرطنا أن كسوا gabagabadii arrimaha soo isbaxaya hadda waxaa muuqata in la rabo meelaha qaarkood in la hareer maro nidaamka dib u eegida dastuurka ee ku cad qodobka 133 134 iyo 136 ee dastuurka sidoo kale waxaa shirkaasi ka hadlay maxamed mursal sheekh abdiraxmaan oo ah kusimaha madaxweynaha dalka ana gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in xiligaani dastuur ay sameystaan shacabka Soomaaliyeed xiligaani wuxuuna sheegay in dawladda Soomaaliya ay diirada saarinto sidii dastuur ay ku mideysan yihiin umada Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen dhameystirka dastuurka jamhuuriyadda federaalka waa mas'uuliyad annaga si gaar ah noo saaran waa marka aan aamino inaan dhaqaale ahaan iyo cilmi ahaan aan isku filannahay haddii kale maalin walba waxaan soo qoreynaa dib u eegista dastuurka jamhuuriyadda federaalka aan aamino inaan dhaqaale ahaan iyo aan isku filannahay inaan sameysano dastuurka noo iftiimin lahaa meesha aan u socono u iftiimin lahaa ubadkan dalnay waxa halkaasii ka hadlay ra'iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali qeyre waxa uu sheegay عند ولديسا يحوج صاري دون تصدي دستور كميلجار كحلق يعني وانه قلنا هذا دستور دمسترن
وحنا شقي إن دولة ديسا أي كشقين يسو أم نجا دقالها إيه وصيد أو كله سيد الشعب كصومالية قعنتو دبلوغو سوعلين لها دولة الصومالية سيدو تلمامي إن شعب كصومالية يعوديان عدة أي ربان إن أي مضح نقطة إن عدة الله حساب ثم يسو مستقبل كمضح الصومالية أي ثا شعب كصومالية سيكالها ديانو دقنو إن أود قعنت مركل اللوسو قليو شعب كصومالية دستور كوان لدى مستر سيحي لها الدولدة أي وكلا قحناتو شغوين كي اللي يهينو أنا يسقو خلطة منه دستور كوان لدى مستر سيانو أوغنو سرين تشرعي دستور كوان لدى مستر سيانو أدكينو من نمضى يوذي جيركا ومدى صوماليا دستور كوان لدى مستر سي وكلا عداتو أوذها حكومتها إيه لما داقل تصالحا دستور كوائن لدميسترا سيس غبغب سيقال لهو بدلا حسلون السياسة دين دستور كوائن لدميسترا سيلو كبعية دغالها دلك دستور كوائن لدميسترا سيان ديبو يالك الله لنو قرن ماذا دلك أنا ونديار إنو جيلشا نقدم بيا إني نقو قدومان Somalia ay xaq u lahaayeen waxaan halkan markaa ka cadeynayaa xukuumadeedu waxay ku ballan qaaday inaan bixin doono $3 million oo loogu talagalay dastuurka waxaan hortiina ka ballan qaadayaa inaan bixin doono si loogu dhameystiro wili waxaan ku gudujirnaa qaybii ugu horeeyay ee barnaamijka tixraaca wararka wuxuu idin kaga imaanayaa xarunta telefishinka Sam News Muqdisho uu ku leeyahay iminkana aan eegnay magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa wili ka soconaya gurmadka loo sameeyay dadku ay saameynta xoogan ay ku yeesheen fatahaada wabiga Shabeelle bulshada qaybaha kala duwan ee sidoo kale masuuliyiinta dawladda Soomaaliya ayaa dadaal xoogan ugu jira sidii dadkaasi loo samatay bixin lahaa isla markaana loo gaarsiin lahaa gurmad binaadinimo degdeg ah awlaha arlada qabiil dhexe barnaamijka tixraaca wararka isla soo gaarnay gobolka Shabeellada hoose waxaa ka soconaya howlgalo ay wadaan ciidamada dawladda oo garab keelaya kuwa AMISOM howlgaladaasi ujeedadeedu waxay tahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada gobolka Shabeellada hoose ay kaga sugan yihiin saraakiil ka tirsan ciidamada amaanka ee dawladda Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalada lagu xoojinayo amniga deegaanka ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen in ay la wareegeen degmada Qoryoole ee gobolkaasi Shabeellada Hoose inkastoo wararkii ugu dambeeyay ee halkaasii naga soo gaaray ay sheegayaan in markii dambe ay isaga baxeen oo halkaasii gacan ku heenteed ay la wareegeen ciidamada dawladda iyo kuwa AMISOM. gudana khiyaare inta ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka tixraaca wararka barnaamijka waxaa si toos ah ugu daawanaysaan telefishinka Sam News xarunta uu ku leeyahay Muqdisho barnaamijka waxaa la socodsiinayaa aniga waa Abdirahmaan Maxamed Cabdi waa bari dhanka kaamiradana waxaa waa Yaxye Maxamuud Maxamed sida ay maana Allah ay furan leedil kuma arkayti jeela keebo ay furan leedil kuma arkayti jeela adeerko